بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لما داود يا شقي ما هي قايه لي نقدها ونيا تلفيش كوين كلسن وندي سلامينا عاوة أو أحد وحنا يدين سوق بيننا برنامج كي جرمد برنامج كي جرمد عاوة وحنا نو مرتئة خبير كا دكتور كوين كنت تخصصي وزارة هوين كا دكتور أحمد إسماعيل. موضوع عوضا عن كهد لدونه وحا ويهي بليتلت ريتش بلاسما تريتمنت علاج كأما داودا ليرادو بي آر بي أو لو استعمال أي استعمالان لو استعماله إن لغو داويو حالة ذاك لدون إيو مرتد عوضا أو أنا سيبو يالاني أو دكتور أحمد إسماعيل أو إساقو نوفا فاهين دونا برامج كاسيدا عاددو أي إنو أهيد وحاو كوبا حيا لوقادا إنجريسيغا وحانا دينا عصعودا ترجميد حق حقا في صوماليغا مركا هراي وحان سو دوينيا دكتركا وحانا حسوسينيا ددوينها إن أي برنامج كاكا قيب قاطان حق ننكا تليفونكا وحان جعلهاي إن أي ديشيغنو إن أندونينو إن وعيغا وعيقلينتا ددوينها ولالهينا حقا عافي ماهاتك يحيابها سو كردي آن كردينو أنغو استعمالينا برنامجي دنو عانا. دكتور أحمد سير بليز ولكم تو كالسن تي في. Thank you. Tonight. Thank you. We do not need to spend time to introduce you. People are well familiar with you and the work you are doing. Thank you. Tonight we are discussing the PRP treatment and use in gynecology and fertility. First of all, we would like to ask you to explain to the viewers what is PRP treatment. Well, before I talk about PRP and the use of PRP in gynecology and fertility, I would like to say the word وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلٌ. Whoever feels this is a sensitive area, he should not actually listen to a gynecologist. I am a gynecologist. My work is meaning that we deal with a female genital organs. I hope that's clearly understood. PRP is being used for a long time in various parts of the body, but never ever been used in gynecology and treatment of fertility except by us as a Queen's Clinic. Therefore, the subject is very new, but the result is amazing. And I mean the word amazing. We have had a continuous praising and patients' satisfaction reports to say that the treatment is exceptionally good. Excuse me. Therefore, the importance of the use of PRP in gynecology is, to be honest, to replace or to reduce the number of surgical intervention in women who are suffering problems following deliveries of large babies, multiple tear, i.e. cuts in the private part after delivery, or episiotomy, which is went wrong or painful or tender, or multiple deliveries where the area becomes very large, weak, and atrophic. Dhageystayaal, sida maqlaysaan dhakhtarka khabiirka weyn ee ku takhasusay cudurada haweenka Dr. Ahmed Ismaaciil waxa uu hadalkiisii ku bilaabay aayad quraanka kariimka ah wamaa yuutiitu min alcilmi ila qaliilan, ilaahay wuxuu yidhi cilmiga ma aanan soo dejinin oo dadka ma aanan dhibin ilaa in yar mahane. Taasi uu yahay dhakhtarku wax halaalay wixii cilmiga ilaahay baa iska leh, waxa anagu aan baranay ama aan macnaha markaan baranay kadib aan dadka u gudbinayno ama isticmaalinana waa wax iigu markaasi kooban. Macnaha waxa uu ka hadlay PRP-da, waxa uu yidhi daweyntani
weligeed laguma isticmaalin xagga cudurada xalinta mashaakilaadka ee haweenka la soo gudboonaada cudurada haweenka. Waxa ayna macnaha daawadani ay keentay total satisfaction in dad badani ay macnaha muujiyaan sida ay habiga ugu yihiin ama ay macnaha ugu faraxsan yihiin daawadan waxtarkeeda. Reyn bay muujinayaan dadkii markaa daawadani iyaga ka faa'iidaystay. Waxay leeyihiin daawadani waxay ahayd mid habboon. Ujeeddada loo sameynayo PRP-da amba waxaan la yiraahdo platelet rich plasma waxa ay tahay in meesha lagaga bixiyo baahida dadku ay u qabaan in qalliino amba ay maraan si mashaakilaadka la soo gudboonaaday loogu xaliyo. Waxaan rabaa wax yar inaan dadka u taabto si ay ku fahmaan barnaamijka. Waxa aan rabnaa inaan ogaano dhammaanteen in waxaan la leeyahay rich plasma. Platelet-ku waxa weeye waa unugyada dhiigga oo cascas oo ku dhex wareega dhiiggeenna gudihiisa, kuwaasoo marka jirku dhaawac gaaro iyagu u gurmada meeshaasi dhaawacu uu ka dhacay. Waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkeena awood u siiyey ka soo qaad lacala haddii ay sakiini ama qodaxi muddo xidid ka mid xididada jirka. Waxaa xididkaasi u dirayaa wuxuu u dirayaa baaq ayuu u dirayaa unugyadan cascas ee jirka ku jira, way u soo gurmanayaan. Meeshaasi ayaa dhiiggii ka baxaya ay isku gudbayaan ayagoo abuuraya xinjir. Marka waxa muhima waa maada muhima oo jirka wax badan uga tarta. Marka dhakhtarka cawada wuxuu ka hadlay in kliniggiisu yahay kii macnaha xarumaha caafimaadka UK ka jira tii iyada ugu horreysay ee isticmaasha daawadan u isticmaasha inay ku xaliso cudurada haweenka. Dr. Ahmed, you have touched an important point. Your clinic is the first in United Kingdom in Europe to use BRB treatment in sorting out gynecology and fertility. That's correct. I've just touched a little bit that these are tiny blood cells that circulate in our body and that bind together and go to wherever damages occur. What I wanted to just they form clotting and they also repair and they are so important. So how this is extracted from the blood? Well, basically we have to obtain blood from the patient, and that blood would be centrifuged in a certain number of cycles and number of minutes. And then separated by a special pipette with a special tubing. And these special tubing sometimes are pure for collection of PRP or can be mixed with hyaluronic acids. If we are going to use the pure PRP without mixing with hyaluronic acids, then we take the buffer area, which is the plasma thickest area or the deposits of the plasma. If you see the tube like that, the top part of the tube is called plasma. Yeah. The bottom part would be the red cells. Blood cells. Yes. Yes. And then in the middle, there's called a buffer zone. This buffer zone or puff zone, some people call it puff or buffer, whatever you call it, but it is the thickest, most heaviest part of the plasma. And this is that part only which is collected, taken out, which is going to be used. Okay, thank you. When we move the rich plasma with platelets, we break the platelets and release growth factors. Okay, just one second. Walaal, sida maqlaysaan, waxaan weydiiyay maadadan dhiigga ku jirta ee la yiraahdo platelets rich plasma sidee looga bixiyaa dhiigga. Marka waxa uu sheegay normally we understand that the blood is taken in tubes
And then well, it's been narrow. It's a very technical matter, so for the people who don't, we just make it simpler. Mm-hmm. This is a process carried out by clinicians, doctors, mm-hmm. who knows what they are doing. Definitely. Okay. Waxay tahay maadadani laga soo dhaxbixinayo dhiiga waxaa sameynaya dad mutakhasisiin ah dhakhaatiir iyo kuwa kale oo farsamayaqaan ah oo arrinkan ku takhasusay laakiin generally si qofku u fahmo waxa ay tahay waxa laga soo bixinaya maadadani dhiiga ayaa laga soo bixinaya marka tiyubka sida uu sharxay dhakhtarku qaybta hoose waa dhiigii casaa qaybta kore waxay noqonaysaa balaasmihii qayb dhexe oo waxaa jirta ayadu ah qaybta markaasi loo baahan yahay waxaa jira special tubes ha jira oo collection oo PRB-da maadadani tubeyo si khaas ah uga soo dhex bixinaya dhiigga oo awood u lahaa jira marka waanan maadada la doonayo in cawada aan ka hadalno oo dhiigga ku jirta ilaahay ku abuuray oo muhiim u ah daaweynta iyo xallinta Dr. Ahmed just if I ask you a little bit before we go into what how it can be used and what sort of diseases it can help and conditions it can help us address we normally count the platelets in our body by means of blood test called complete blood count CBC. Okay, some people may have less BRB in their platelets in their blood. Some may have too much. So what would you say if somebody has, for example, less platelets? Less platelets or more is bleeding problems. More platelets is clotting problems. Mm-hmm. And this is a medical disorder. Okay. This is a problems okay. which patients, for example, when they knock themselves and mm-hmm. they bruise and mm-hmm. the multiple bruises, mm-hmm. then they go and check their platelets count. They found it low. Mm-hmm. Or patients who has been giving a history of several clots happening to them for no reasons, and the doctors discover that they have an excessive amount of platelets in the circulation. This is a medical problem. Okay, and Dr. Ka, waxaan ka hadalnay, and hadii la tiriyo geedkani, waxa macnaha maadadani ku jirta dhiigga ee la yiraahdo plateletiska oo muhiimka ah, waa la tiriyaa, waxaa lagu tiriyaa waxa la yiraahdo CBC, waa blood test nooc la yiraahdo CBC amba ah complete blood count. Dadka qaar waxa ay normal countiga waxa u dhexeeya 150,000 ilaa 450,000 oo platelet per microliter of blood. Microliter kasta oo dhiiga ah waxa ku jira 150,000 ilaa 450,000 oo unugyadan ah. Hadii maadadani dhiigaaga ku jirta ay ka yaraato 150,000 markaasi waxa qabtaa bleeding oo dhiig baa iska soo baxaya ama sanka ka yimaada ama meelo kale ka yimaada. Haddii 450,000 wixii ka badanaa qabtana iyadana cudur baa qabaysa waxaa ka mid ah dhiig xarkag baa kugu dhacaya. Okay, well just we would like just to discuss about use of this treatment in gynecology. Sure. BRB can help what conditions? What we are after in gynecology, in modern gynecology, is trying to reduce the number of surgical intervention as much as we can. Mm-hmm. Any surgery require hospitalization, require surgeons, require anesthetist, require assistant, require long stay at home for recovery and away from their jobs, etc. We were thinking all the time, and still were thinking, how to reduce the amount of surgical intervention in the private part of the women. Mm-hmm. Particularly when they have a problem like stress incontinence, when they cough or sneeze, they have PP. Mm-hmm. PP comes out. And if you can ask many women who has had children, mm-hmm. when you ask them, when you cough, you sneeze, do you have any PP? Say yes. Particularly of these women did not carry out any pelvic floor exercise mm-hmm. or
never carried out postnatal exercise, mm-hmm. or whenever they had the operations or the delivery, it was a traumatic delivery, pushing before they are ready, push, that distort the area, mm-hmm. and destroy the muscles of the area, mm-hmm. and the vaginal skin and the skin of the of the vulva, the external part of the vagina, of the private part of the woman. So we start thinking of stress incontinence, and we found a great deal of success. Mm-hmm. Number two, find people with painful relationship, and then they come, and we find the area is very atrophic and devitalized, need to be rejuvenated. Number three, when the area becomes very open, wide, patchiness, very unpleasant for the woman, very unpleasant for the husband. And they go off relationship, and they go off sexual relationship. They are not happy. These kind of cases, they are treated with the greatest success. Come to the most important part also of the female who trying to have a third child or fourth child, and then everything is fine, and all of a sudden she is unable to get pregnant. Then she come to the doctors and the health service, and all they tell her that you are normal, your husband is normal. They are not normal. Mm-hmm. The lady has got very wide area. When they have relationship, the fluid is not retained. Mm-hmm. The fluid is coming out very quickly, mm-hmm. so there is no sperms to meet up with the egg to produce baby. When we tighten that, make the area very tight, narrow, nice, able to be back to as it was before having the babies, mm-hmm. that the fluid will be retained, mm-hmm. the pregnancy will take place, as we've seen from several cases which we treated, that they got pregnant very quickly, mm-hmm. and that was the main problem of the delay of pregnancy. Okay. Just walaalayaal sida maqleysaan waxaan weydiiyay Dr. Ahmed Ismaaciil isticmaalka macnaha qaabkan loo daweynayo haweenka BRB waxa marka uu taabtay dhowr wax waxa kamida in BRB-du waxay gargaareysa improved sexual life macnaha hagaajinta caafimaadka la xiriira jinsiga waxa kale oo ay gargaareysa urinary incontinence ama xukun la'aanta kaadida ama kaadida uusan qofku ceshin karin en waxa jiro kale waxyaabaha ay daawadani gargaar aan qaabkan loo daweynayo oo anfacaya waxa uu yahay oo loo yaqaan BRB-da waa female sexual dysfunction ka ama cilada galmada oo qofku markaasi uunan maragtay wixii hamigii iyo wixii dhanba meesha ay ka baxayaan waxa jira xaalad uu dhaqtarku sharxay oo la yiraahdo pelvic floor conditions en waxa ay tahay waa urinary problem waaye oo markaasi qofku uu degdeg doonayo inuu u kaadiyo amba xanuun uu ku haysa kaadida amba uu jiro xanuun amba pressure cadaadis saaran makaanka in waxa ay BRB-du ka caawinaysaa in ay hagaajiso sex life-ka qolka qofka bini'aadanka ah in hagaajinta noloshiisa jinsi waxa kale uu ka hadlay in maaragtay waxa soo dhan ay yihiin sidii marka qofku uu wax dhalo wuxuu taabtay mowduuc muhiim ah oo ah in makaanku uu noqonayo mid macnaheedu xajmigiisu uu ka weyn yahay sidii markii hore uu ahaa marka taasi ay keenayso muscle-ka ama murqaha ayaa fidaya si ay fursad macnaha ugu siiyaan cunugu inuu dhasho cunuga soo baxaya si uu u soo baxo waxa fida murqaha marka hadii dhowr jeer haweeneydu ay wax dhasho amba cunug weyn oo xajmi weyn uu ka soo baxo amba soo bixitaanka cunugu uu noqdo mid dhib badan uu ahaa mid dhib badan waxaa shaki ku jirin buu leeyahay in murqaha makaanku ay noqonayaan kuwa loose oo jilicsan oo markaasi ay daruuri tahay in dib loo hagaajiyo oo macnaha
awoodii ay lahaayeen iyo sidii ahaayeen loo celiyo marka daawo macnaha qaabkan wax loo daaweynayo ee la yiraahdo BRB da amba maaragtay sida aad maqleysaan platelet rich plasmuhu waa muhiim sida aad uga jeedaan shaashadana waxyaabaha uu anfacayo injectioniskan BRB da oo ayagu maaragtay qofka jirkiisa lagu durayo ayaa ku tixan meeshaasi haddii aan idin kugu celiyana waxay tahay ayada uu qofka uu ka caawinayo xayaatadiisa jinsiga ah iyada uu ka gargaarayo xukun la-aanta kaadida oo qofku haddii uu wax qaado amba qoslo sidoo aad maqlayseen ka imaanaysa sidoo kale cillada galmada dhinaceeda ka timaada iyo maaragtay kaadida uu markaasi qofka ka soo baxda ama xanuun ku haysa iska soo baxda oo qofku ceshan karin Dr. Ahmed, we have talked about the significance of this treatment in gynecology. I think if you little bit touch about a woman comes, she goes under checks which are done by specialists like yourself, and then package of treatment is given to her. Are they in form of injections, the BRB? Is it available in form of injections, as we see on the presentation? PRP is mean plasma, platelet-rich plasma. Mm-hmm. That means we have to take the plasma and the blood from the patient. Mm-hmm. So that's number one. Mm-hmm. Then we inject the plasma, rich platelets, at the same time when we do the collection. We don't store it and then re-inject it. You take it from the person and at then? At the same time. This is like a procedure. Like it's a procedure. The woman coming in for PRP. She comes in, then she is prepared after taking the history, and we decide this is a procedure for this woman. Then we take her blood, and then we prepare the plasma, and then at the same time with a special cannulations under local anesthetics, we proceed into the areas which is either dermal area or subdermal area or intramuscular area, depend on the areas which we are going to inject and to release. Basically, it's not injecting, it's releasing the platelets from, which is becoming growth factors for the areas which we need to have it stimulated. The area which we need to stimulate. Yes, but it's not, it's not an injection, you go to the chemist and get it from the chemist. Yeah, it is from the person. It's from the person at the same time, it's a procedure. Yes, sir. Okay, sidaa maqlaysaan ma aha daawo la soo qaadayo BRB da sidaa hore kugu sheegnay maadadani waxaa laga soo bixinayaa dhiiga ruuxa shakhsiga la daaweynayo markii historigiisa la dhageysto oo la ogaado in la isku raaco khubaradu isku raacaan in ay treatmentigan aan daawada noocani ay tahay tii markaasi asaga qofka ku habooneed waxaa laga soo qaadayaa waa qofka laga soo qaadayaa marka eriyada ay markaa la doonayo hadday noqon lahayd maqaarka hadday noqon lahayd qayb kale oo jirka ka tirsan ayaa markaa lagu shubayaa si ay u xaliso waana growth factor. When we say growth factor, means it gives back to... By the way, before I forget, this procedure is done under complete aseptic technique. Complete aseptic. It's in a very clean zone, like operating theater in the clinic. It is not something to do in consulting rooms. Aseptic means free from bacteria. Of course. And okay. Waxa uu leeyahay treatment-ga ama daawadan noocana waxaa lagu sameeyaa meel ka ah khaali ka ah jaraasiimka ama bakteeriyada aanan markaasi suurtagal ahayn inay timaado. Waa dhul controlled ah. It's almost like an operating theater. Okay, let's come back to the
the PRP and what you just talked about as a growth factor. If, for example, and this is, doesn't relate, they use to bring back to something the body lost, they are regrowing tissues, isn't it? Sure, sure. So, for example, and I don't want to go deep because we are going off the topic, it is used for treatment of loss of hair. Means it gives back to the hair lost. I have no idea. Let me just concentrate on the gynecological factors. Because we don't go out in this. That's not your field. Thank you. I respect Thank that. Thank you. Thank you. So what I would like just to ask you, in terms of growing what this woman lost when we pick up one item, you just touch it. Woman who gave birth of a very large baby, let us say 5 kilograms. Yeah, or bigger. It's irrelevant, even if small baby. Yeah. But it has been pushing at the wrong time mm-hmm. to deliver the baby. And also, mm-hmm. when the baby is born, mm-hmm. the midwife or mm-hmm. the doctor who is delivering the baby did not take maximum care of the area, so it becomes torn, mm-hmm. which is cuts. Mm-hmm. And then it's repaired not correctly, mm-hmm. repaired casually, mm-hmm. leaving the muscles torn, mm-hmm. leaving the area patulous, open, mm-hmm. and the end result is the woman suffering. Mm-hmm. So what's happening here when we inject the growth factors, it stimulates the growth of the collagen in this under the skin, improve and stimulate the muscle developments, mm-hmm. increase the tightening of the area because the skin becomes shrunk and thick, becomes thick. So once the area, which is that big, becomes narrow as a result of the skin becomes thick and the muscles become thick. Walaal yaa saa maqlaysaan marka aan wuxuu leeyahay BRP da maadadani aan macnaha qofka jirkiisa area markaasi aan gelino waxa ay sameeyneysaa stimulation waxay kicinaysaa ay soo nooleynaysaa koritaankii iyo horo macnaha inuu kobco masalkii markaa dabacsanay wixii markaa dhinto dhan inay soo laabtaan sidaa ayay muhiim tahay khadka telefoonka waa uu furan yahay walaalaha rag iyo dumar waxay nagala qayb qaadan karaan barnaamijka sidii dhakhtarka uu inoo sheegay waxani waa cilmi waxaa laga yaabaa ruux inuu markaasi qabo fikrad in haddii laga hadlayo cudurada haweenka aanba lagaga hadlin TV ma taasi macnaha waxay tahay TV-gu waa maxal dadku ay isku weydaarsadaan aqoonta iyo ra'yiga hadday noqon lahayd siyaasad iyo caafimaad marka barnaamijkan waa barnaamij caafimaad si asluub leh oo wanaagsanna loo qeexayo waxyaabahani hadda aan ka hadlayno ay ka mid tahay urinary macnaha incontinence-ga ama kaadida oon la ceshan karin dhakhtarka iyo dhakhaatiir kale waxay leeyihiin dad fara badan maaha Soomaaliya ama dad gooniya haween fara badan ayay dhibaato ku haysaa oo u baahan inay iska xaliyaan sidoo kale dhalmada oo ruuxu u dhalayo ilmaha oo macnaha ilmo fara badan u dhalayo amba fooshaasi ay dhibayso oo si xanuun la cunugu uga soo baxayo waxay ka tagaysaa naafo ayay u geysanaysaa makaankii marka laabudda waxaa waa daruuri ah in ruuxu ogaado in ay furan tahay duruq markaasi isku dariiqyo ama wadooyin uu kula tacaali karo xaaladaha soo mara waa soo dhaweynina khadka telefoonka walaal ku soo dhawaaw I need to speak to about menopause as well because that's very important. Yes. So do I want to cut the phone ka? Kusa do wa barnaamij ki gurmad? Alhamdulillah. Codkaaga wax yar sare u qaad walaal. Okay. Dhaqtarku waxa uu weydiiyo wax yar haddaa ka dhaqaaqi karto TV-ga si aanan codkaagii oonan u labalabaynin kugu soo laaban okay dhakhtarka waxaa weydiin lahaa ha walaal sidaada aan ku kaar foogista kugu soceliyo haya haya
Okay, just there is a sound, bro. He's trying to call us back. He had difficulty maybe in clearly getting his voice to us. Yes. Okay. I just want to also mention about menopause. Yes. Women in menopause, they do have suffering from also dryness and pain during relationship. And that's a very important to know that in the past we used to give local topicals and creams and so on, but with using the PRP we found that there is a massive improvement in the lady's symptoms, the lady's pain during relationship, improvement in her relationship with her husband. Don't forget, we are losing a lot of family breakdown. There's a lot of family breakdown. Due to this, whether it is during menopause or after having babies or patulous area of the female genital organs, women lose interest, men lose interest, and then they break down the family. Okay, definitely. Okay, well, I'll tell you about the doctor. I'm going to tell you about the doctor. Okay, the gentleman Ibrahim is calling from London and he's asking particularly the urinary incontinence. Yes, sir. He wants us, you to explain. Mr. Ibrahim, in the past, we used to treat, and we still treat urinary incontinence, which is called stress incontinence, not any kind of urinary incontinence. Mm-hmm. Stress incontinence, we treat it surgically. Surgically by mean that we repair the angle between the bladder and the urethra to reshape it again after it lost its angulation. We found that by injecting PRP at the base of the bladder, at the retrourethral area, below the urethra, which is a canal where the PP comes from, we found that the regeneration of the cells in this area, and the collagen in this area, and the buildup of the tissue in this area, restore the anatomy of the area. And this takes the place of the operation. Exactly. Yeah, and that's, look at the operation cost in compare to the cost of PRP. Okay. You said 1 to 10. You said something important. Yes. In the past, and still you said, we used to treat stress incontinence surgically. Yes. You mentioned it. The procedure was to repair between the bladder and urethra, the canal of the pee that disposes the urine. Yes. Okay, doctor, kasida maqleysan waxa uu idin asoo ka jawaabaya daawadaha Ibrahim walaalkeen Ibrahim su'aasha muhiimka weediyay ku saabsan dadka kaadida cishin kirin waxa uu yiri waqti hore ila iyo hadaba waxaan ku daawan daweeyneenay dadka ka xaaladan kaadidu qofka una cishin karin waxaanan ku daawin jirnay amaliya ahaan ama qaliin aan waxaana uu yahay qaliin qaabka dariiqa aan wax u daawin jirnay inaga oo macnaha dib u dhisna macnaha inta u dhaxeysa kaadi haysta iyo qas macnaha tiyubka isagu qaadaya ama qasabada iyadu qaadaysa kaadida ayaan macnaha waxaan sameen jirnay in aan and repair gareno damage ki gare mesha ama dib ki gare aan xalino laakin hadda waxaan ogaanow yiri hadii masalan aan BRB isticmaalno oo qof macnaha waxay awood mesha ka bixinaysa baahidi loo baahnaa qaliinkan waxay dib u kicinaysa it stimulates growth in the area yes waxay macnaha ay soo noolaynaysa waxyaabihii meeshaasi ka dhintay ama ka maqnaa awoodii soo celinaysa marka walaalkeen Ibrahim aad baa u mahadsantahay su'aal muhiim aad weydiisay Dr. Ahmed, you talked about
women in the minibus, you said they suffer dryness, pain, and I think with the pain, dryness, and loss of libido, loss of interest. A husband finds himself not interested because she's in pain. She is not interested because she's in pain. And as a gynecologist, you see these as a great reason for family breakdown. This one, and also the when the area is very wide stress incontinence, and the lady is peeing when she coughs or sneezes. This is also causing a great deal of embarrassment and breakdown of the family. Sida walaal maqleysan, and waxa uu dhaqtarku ka hadlay, Dr. Ahmed Ismaaciil, waxa uu ka hadlay, and macnaha haweenka iyagu ku jira menopause-ka ama dhalmadii ay ka joogsatay, waxa ay la soo gudboonaada haweenkaasi. Macnaha makaanka oo noqda mid markaasi xanuun ka jiro, waxa kaloo jira libido wax la yiraahdo oo qofku uu ka dhumayo raqabada, ama qofku uu macnaha raaxo amba galmo dhanba uu doonaynin markaasi. Waxa ay tahay taasi waxay sabab u noqotay in markaasi breakdown of family unit-ki ama relationship-ki uu yimaado, calaaqadii u dhexeysa labada qof. Waayo waxa meesha ka baxaya wax aasaasi ah, waxaana uu sababayaa inay keento burbur ku yimaada qoyska. Marka caafimaadka muhiimaddiisu waxay tahay, haddii aanan wax kasta la eegin oo aan la xalin, waxay imaan kartaa in labadii ruuxo isjeclaa isnacaan, meeshana ay ka baxdo markaas. Mar labaad, waxaan jeclahay in aan dadka xasuusiyo in barnaamijkani uu yahay barnaamij caafimaad. Haddii aad tahay sheekh caalima iyo haddii aad tahay dhaqtar wax ku takhasusayna, si asluub laado u hadlaya, muhima in la muujiya xanuunada kala gedisan. Marka cawada bacdamaa laga hadlayo BRB oo treatment ah, qaab laysku daaweeyo, gaar ahaan laysaga daaweeyo waxyaabaha aan ka hadalnay, waxaa daruuri noqotay in aan taabano meelaha qaar. Marka dadku sidaa hawla socdaan, khadka telefoonka waa uu furan yahay, dadku waayna soo weydiin karaan su-aalaha la xiriira. Soo dhawa walaal, ku soo dhawa barnaamijka. Ku soo dhawa khadka. Soo dhawa walaal. Waa dhawaa. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa walaalkiis. Beledweyne ka soo hadlaya. Beledweyne, maasha allah, waxaan filayaa nabad iyo kheyr baa ku jirtaan. Cabdigoyne xasan a la yidhaha, cabdigoyne cabdi. Cabdi walaal, barnaamijka waa la socotaa? Barnaamijka waa la socdaa. Maxaad jeceshahay inaad dhakhtarka weydiiso, Ahmed Ismaaciil? Waxaan dhakhtarka weydiin rabaa adiga islaam badan qaba, islaanta waxay dhashay. Dhakhtarka waxaan weydinaa, islaam baa macnaha aad jingsatay oo minka hadda ka hor wiil lagu soo qalay, minkii wiilkii markaas kuma amurmin yuu dhakhtarkii ka qalay. Islaanta ma islaantaada walaal? Islaantaydawa. Macnaha waxaa lagu soo qalay wiilay dhashay, waxay ku dhashay qalliin soma. Waa islaanta wiil baa lagu soo qalay, wiilkana qalliin bay ku dhashay. Sax. Midda kale, minka laguma arki wiilkii, minkii meel ka sokeeyo ku abuurmay. Yaa. Minka meel ku sokeeyo wiilku ku abuurmay oo dhakhtarka minku kale mandhicirinku kasoo dhex bixi. Dhakhtarkii kasoo dhex bixi oo minkii ma gelin cunugii. Sax. Wax yar ka durug walaal, TV-ga ka durug wax yar. Waa ka durug. Haye, marka problemka muxuu yahay? Waxay dhashay cunug, wiil bay dhashay, waxay ku dhashay qalliin bay ku dhashay,
ilmahani waxay ku beermeen meel ruxinka ka baxsan. Ha walaal, su'aashaada. Halo, halo, ha walaal, soo dhawow. Waa dhawaa walaal, magacaygu waa Cabdi Xasan. Cabdi, intaan u gelin dhegeystahaasi naga soo wacay magaalada Baladweyn, gobolka Hiiraan, waa uu isagoo su'aashii dhammaystiranayo khadka ka baxay, waa ka xunnahay. Walaal, magacaaga Cabdi Soma? Haa walaal, Cabdi Xasan. Intee ka soo hadlaysaa Cabdi Xasan? Dhuusamareeb oo Soomaaliya. Dhuusamareeb. Cabdi, barnaamij caafimaad weeye, waana la socotaan filayaa barnaamijka. Haa, waa la socdaa, si fiican oo la socdaa. Walaal, su'aashaada dhakhtarka aad u soo gudbinayso. Niyo, su'aasheedu waxa waaye, gabar walaashay ayaa xanuunsan. Haye. Gabadha marka iyadoo yaray gursatay, ilmay dhashay, marka ilmihii dhashay, ilmihii waa ku dhibtootay. Kabacdi marka waxaa ku dhacday kaadidii inay cisho weyso. Haye. Muqdisho la keenay, waa ogtahay Soomaali dhakhaatiirteeda, Muqdisho markii la keenay waxay dhaheen minkaa laga saaraa. Gabadhii waxay tiri anigu waaba yar oo halde aan dhalay min in laga saarno diyaar uma ihi. Daawaa loo raadiyey meelaha Turkiga iyo laga keenay, daawadii waa la siiyey, waxay dhaheen wax yaray koronaatay. Markay daawadii ay qaadatay oo muddo joogtay, haddana kaadidii sideedii u bilaabatay. Marmar waxay ku leedahay calooshii waa dibiraysaa. Hadee marka dhakhtarka waxaan rabnaa hadduu na caawin karo, aad weydii karto qofku Soomaaliya jooga, Ingiriiska ma imaan karo, daawo caawin karta gabadhaas. Aad iyo aad jasaakala. Okay, walaalkeen Cabdi Xasan, waa mahadsan tahay, Ilaahay walaashaana dhibka ha ka qaado. This call comes from a town called Dhuusamareeb, a well known big town in Somalia called Dhuusamareeb. Sure. Densely populated. And the gentleman is asking a question on behalf of his sister. She said she married very young. He didn't give a specific age. She was young. She suffered in giving birth of a baby. She had incontinence. Yes. Yeah. And she was, he said, you know, the situation of Somalia, referring that is a war torn and the effect of the war. After many years of fighting, means not everything is there. So she was brought to Mogadishu. Doctors suggested that her uterus be removed. She said, no, I'm too young, this cannot be done to us. So instead she was given medicine. The problem continues, the incontinence. We live in that part of the world. What can the doctor do to help us? Right. Number one, how old is she at the moment? Okay. Marka hore waxay tahay imisa jir weeye ayuu dhakhtarka leeyahay, hadaa khadka ku jirta walaal? Kuma jiro. Okay. Well, if she is in her 50s. No, she's very young. Oh, if she's young at the moment, yeah, and she still have the hope to have more children, or she is young and she doesn't want her uterus to be removed, there's no reason for the uterus to be removed at all. Yeah. Haddii ay doonayso, hadday yar tahay, aynan doonayn in ilmagaleenkeeda laga bixiyo, haddee ma jirto wax sababa oo gabadhaasi ilmagaleenkeeda looga bixin karo, ayuu dhakhtarku leeyahay. We only remove the uterus in case of complete placentia prolapse, complete uterus out, in a woman who are over 50 and they completed their family, and then we have to repair it by removing the uterus. But that's the only time, and we remove it from down below, not from the tummy. Okay, and xaalad da kaliya ee ilmagaleenka lagaga bixiya haween, haweeney waxay tahay markay ay 50 iyo wixii ka badan ay jirto cimri ahaan. But if she is young, 50 and over. Yes, but if she is young, there is many ways to treat. If it's a mild stress incontinence, I just said PRP. If it is, obviously that's not going to be in Somalia. It has to be in London. If it is young, we have something called anterior repair. We repair the area of
It's called the operation is called anterior repair or anterior colpopulmonography. Okay. If it is cannot be done from down below, they can open and do something called sling operation. Sling operation. Okay. So now I said all the methods not to remove the uterus. Okay. Dhaqtarka wuxuu siiyay in ka badan hal qaab. Ra'yigiisu wuxuu yahay in aadan ilmo galeenkaaga aadan iska saarin at all. Midda cawada aan ka hadlayno oo BRB-da aanba maaragtay daawadan macnaha macnaha aan ka hadlayno oo platelet rich plasmaha oo jirka siinaya wixii ka lumay arrinka ku haystana lagula tacaali lahaa Soomaaliya suurtagalka ma ahu ku yidhi. Laakiin waxaa jira qalliimo kala duwan oo markaasi qofka lagu samayn karo. Ra'yigiisa wuxuu ku soo koobay inaadan marnaba iska bixin ilmo galeenkaaga. Walaalayaal, khadku waa furan yahay. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynay waxa la yiraahdo isticmaalka BRB-da lagu isticmaalo xalinta cudurada haweenka. Waxaa inoogu martay Dr. Axmed Ismaaciil oo aad inta badan taqaanaan oo ah scientist ama caalim dhakhtar weyn oo ku takhasusay cudurada haweenka waddankan UK-na kule. Clinic weyn oo macnaha ka mid ah clinic-yada iyagu aadka loo qadariyay. Khadka telefoonka ku soo dhawaa walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso. Walaal waa Cabdi Xasan from Rosamareeb. Cabdi walaal, waxa uu dhakhtarku ku weydiiyey hadaayay da'da gabadha, inka waa yar tahay tiri, da'deeda ma xasuusataa walaal? Hadda waa 20 jir da'da. At the moment, the gentleman managed to come back. We lost him, but now he's online over the phone with us. So he said that she's 20 at the moment. Oh, no way to remove the uterus. No way. Well, and hadalkii inta badan wuxuu kugu soo koobay inayna marnaba ina iska bixinin ilmo galeenkeeda. Waa khalad buu leeyahay. Waa maadsan yahay dhakhtarka. Daawada cawada uu sheegayna Soomaaliya suurtagalka ma aha, laakiin waxaa jira qaabab badan oo gabadha lagu daaweyn karo. What is your, as the gentleman said, he lives in that part of the world where... Well, he has to go to a proper university. You have got a university in Mogadishu, as I know. There's a medical school in Mogadishu, am I right? Yeah, there are okay, some there's them, a professors in there. Uh-huh. Go to a professor of gynecology, tell him the word. My sister is 20 years of age. Number two, she hasn't completed her family. She needs to have more children. Number three, if you don't know how to do a sling operation, send me to a place in the world. If it's not London, it can be anywhere else close, like Egypt. Okay. Dhakhtarka waxa uu kugu gabagabeeyey waa inaad tagtaa university hospital, jaamacad inaad tagtaa oo la kulantaa professorada, khaasatan gynecologista weyn raadi. U sheeg walaashaa in ay tahay gabar cimrigeedu yar yahay oo aynan markaasi macquul ahayn in ilmo galeenka laga bixiyo. Waa in ay raadisaa operationka la yiraahdo sling. Okay. Ku soo dhawaaw khadka walaal. Okay. Magacaaga iyo walaal iyo meesha ka soo hadlayso? Walaal magacaaga waxaan ka soo hadlayaa London. Magacaaga adoo raalliya? Marian. Marian, walaal barnaamijka waa la socotaan filaya? Magacaaga Marian baa dhahaa walaal, waa la socdaa. Aya walaal, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka? Walaal waxaan weydiinayaa gabadh walaashay ah, waa gabadh yar. Sax. Waa gabadh yar. Say joogto waxa xanuuna dhabarka, waxa xanuuna cagaha, waxaad moodaa xidid oo kale inuu hayo. Dhabarku wuu xanuunayaa, way daaraysaa, wax badan ma qaban karto. Marka meeshaas dhan way xanuunaysaa, caadada ilaa lix bilood meelahaas way ka yara qasabayd. Marka xanuun badan bay dareemaysaa. Marka maxaa dhakhtarku bal inay weydiiyaan u baahan insha allah. Okay, imise jir weeye gabadha walaashaa? Waa teed 32. Wa maadsanta. Sister Marian is calling from London. She said, I got a sister who is at the age of 32. This sister has complains about severe pain in the back and the beneath the feet. Okay, she said
there has been irregularities in the ministerial irregularities for the past 6 months. What can the doctor do for her? Well, this is not the subject of today. Yeah. She can be asked another time, or she can call the clinic. Okay. Waxaa ku leeyahay maanta mowduuci aan ka hadlaynay ma ahan, waxaad na weydiin kartaa waqti kale amba kliniga oo nambarkiisa aad ka heli karto shaashada TV-ga barnaamijka oo socda amba kadibba ayaad awood u yeelan doontaa inaad la hadasho. Marka waxaan kugula tali lahay kliniggiisa waca oo maaragtay su-aashaa rabta weydii. Okay. Khadka telefoonka qof baa ku jira, walaal soo dhawaaw. Codkaaga sare u qaad in yar adoo raalliya. Walaal kuma maqlayo, codkaaga adoo raalliya kor u qaad. Bashiir waa ku soo dhaweynaynaa London. Ha, si fiican walaal. Okay, waxaan rabaa nin odayaha maarata kaadidiisa magacayga waa Bashiir baa layihahdaa. Okay, marka nin odaya kaadidiisa banan tahay, marka ta markuu celitaanka cabo musiisa ku noqonaya. Hadda ka hor taqtar marku la xiriireen layihi walaal, codkaaga adoo kun jaraaliya ku si fiican ii soo gaari maayo, marka kor u qaad codka walaal. Hadda ka hor nin odaya oo waxaa jira maad kaadidiisa badan tahay ma fahamtay? Hadda ka hor muu takhtar la xiriirinaa oo la baarin, waxaa la burustaato ayaa qabtaa bahasha burustaata la yihaa, kulli waa saabto halkaas qadistanka hoosteeda ay dhagax cabal tahay oo kor bahal yaro quusan. Marka buro ya buro maahane burustaato la yihaa takhtar haye. Burustaato waa iska buro kulli. Ha muddo laba sano camal daawo qaadanahay kaadidiisa too much weye. Marka qofkaas maxaa lagu maxaa u haboon? Okay, a brother is calling from London and he said there is a gentleman, his name is Bashir, the caller, his name is Bashir, he's from London. He said there is a gentleman who had incontinence, a lot of, you know. Well, not dealing with gentlemen here, we're dealing with gynecology cases. He said he had prostate and he has been on medication for 2 years. What can be done for such a person? Men and women are listening. This is irrelevant to my subject. He has to go and see a urologist. He has to see? Hello? A urologist. Urologist. Yes. Somebody who specializes in? In men's prostate and urinary incontinence. Okay. Waxaa dhaqtarka kugula taliyay inaad aragto ruux ku takhasusay This is not for gynecologists. Ragga, ma aha mawduucani, isagu waa gynecology, waa nin ku takhasusay cudurada haweenka, marka naga raali ahow. Qadka weli waa furan yahay, yaa kale oo doonaya in uu su'aal weydiiyo? Walaal soo dhawaaw. Soo dhawaaw walaal. Soo dhawaa walaal, khadka telefoonka waa ku soo dhawaynaynaa. Please welcome. Hello? Hello, welcome to Carlson TV, Gurmad program. Hello brother, how are you? Fine, brother. Okay, yeah, I'll try to talk about my problem I've got. Sorry? I wanted to talk about the problem I've got. Sorry, I've got a gynecologist. Adoo raalli ah, barnaamijka waa macnaha waa dhakhtarku waa gynecologist, waa specialist in women's diseases. Marka if he has got a fertility problem. If fertility problem. Adoo raalli. It's about my wife. Okay, yes, sorry, yes. Sorry. You are welcome, brother. Yeah. You're welcome, brother. Okay, should I speak now? I don't understand. You can speak English directly and put your question across to the doctor.
You can use your own language if it is Somali. Please welcome. Thank you, brother. Now, my Somali brother recommended me to call for help. Yes. Basically, my wife has got a large toe and she can't fit into shoes. You heard about it? No. Sorry, walaal wax yar ugu celi dhaqtarka ma una maqlin. My wife, yep. My wife has a right foot, a big toe is very big, and she can't fit into shoes. So this is the reason why we haven't got married yet. I'm sorry, can you say it in Somali? Okay. I think, walaal adigoo mahadsan, macnaha runtii ma naqaana technically waxba naga khaldan dhankeena. Su'aashaadii inkastay nama soo wada gaarayso marka xoogaa ka siko TV amba wixii markaa codkaaga xanibaya inuu na soo wada gaarin adoo raali. Walaal TV-ga iska gaabi yaa lagu yiri, TV-ga gaabi walaal, adoo raali. I heard that he cannot get married. He cannot, and he's said by his wife. Okay, well, I'll ask you another one, Ralia. TV ga kubushi dan walal, TV ga kadaka, otka mana so gare walal. What should I recommend? What should I do? Ma'na si su asha u maglo, TV ga wahir kadaka. Okay, well, what is the question? No. Yeah. Okay. The question is, my wife suffers from a big toe. Big what? A big toe. Big toe? Yeah. Because what it is she's got a disease. Toadiola. What's big toe? No, she suffers from toadiola. She suffers from a condition. Call it. If you repeat the name of the condition, brother. Okay. Well, waxaan kugula talinaynaa in telefoonka aad ku soo wacdo technicianiska, khadkii waa noo suurtageli waayey, aad ku maqli weyna walaal, aad aan uga xunnahay inkastoo dhakhtarku diyaar u ahay. Qofka kale ayaan fursadda siinaynaa, soo dhowa walaal. Hello. Ha walaal, khadka magacaaga? Hooyo Soomaaliyeed banay walaal. Ha hooyo, soo dhowa walaal. Walaal waan dhowahay, inkastoo programku iga horreeyey waxaa looga jeedo aanan runtii aad u fahasanayn, la kulli caafimaadkun buu ka hadlayaa baan dareemay. Ha walaal. Ina yar baa sonkor iga qaba. Wax yaran kaa dhexgala walaal. Ha. Wax yar. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay cudurada haweenka. Dhakhtarkani waa gynecology. Okay. Marka waxay adoo kun iyo ko jaraaliya su'aaluhu waa inay macnaha ay ku salaysan yihiin mowduuca caawana wuxuu yahay wax la yihaha BRB treatment in gynecology, daaweynta la isticmaalayo BRB-da oo lagu isticmaalayo cudurada haweenka. Okay. Wiilka waxau kaa qabaado dhammaystiranaya su'aashaada walaal. Okay, marka wiilka ma dhammaystira mise iska dhaafa? Waa dhammaystiraysaa walaal, ixtiraam adigo ku ixtiraamayna. Okay, shukran. Walaal wuxuu qabaa sonkor buu qabaa iminka sanad, wuxuu qaataa irbad buu saddex jeer qaataa, laakiin weydkiisuna aad uma fiicna. Waana dadka ee teenage-ka waddankan jooga oo dee kulley maaragta broblemku iska fara badan yahay. Dhakhtarku wax dhifran ah oo aan ku helab garayn karo ma ii garan karaa. Inana waxay iga qabtaa fiix cunaha kaga taala, marka iyadana 8 sano muddo abeed fiixdaa qabtay. Dhakhtarka ingiriiskuna waxa laala wuxuu ka qabtay ma jirto, mar walba wuxuu muyar bay ku samirsiyaan, wadnaheeduna 90 kama dego garaaciisu. Marka muxuu igaga hela wax tala ama iga siin karaa ama aan kordhin karo? Okay, gabadha igu celi, wadnaha garaaciddiisu waa 90? Waa 90, ha. Always 90 buu taagaya, marka dawo yaro wadnaha bay siiyaan. Haye, dhuuntana waxay ka qabtaa, waxaa ka jira problem? Ha, halka dhuuntana waxay kaga taala fiix 8 sano iminka ku taalay oo ay ka goyn la'yihiin. Okay. The sister asked it.
two questions that are not related to the topic. Out of respect, I listen it because she's our viewers. She needs to be feeling. She said, "I got a 1 year. I mean, is a boy who has been having diabetic, and there is a weight problem, which is not good. So I think we would advise her to communicate with the nutritionist. Go to her GP. Her GP. Okay, and also she has got a daughter whose heartbeat is 90. Go to the GP. Okay. Waxuu kugula taliyay labadaba in aad maaragtay GP-ga aad la kulanto GP-gaaga adoo raalli ah. Can somebody screen the calls, please? Because this is not correct. I think the final person aan siinaynaa qofkii u dambeeyey. Soo dhawaa walaal khadka. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa walaal? Maxamed walaal, kusoo dhawaaw barnaamij caafimaad oo lagaga hadlayay sidaa la socotay BRB in gynecology, use of BRB waa treatment oo lagu isticmaalayo xadiid ah oo lagu isticmaalayo gynecology cudurada haweenka oo aan kaga hadlayna caawa sidaa la socod. Waa la socotaan filaya barnaamijka? Waa la socdaa walaal, waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo gabar oo adeer u ahay oo under 20 sanfayaasha marka oo soomaaliya joogto waxaa leeyahay xilliga caadada maba ilmagareenba ma lahan kudhas inay yar xanuunsataan dhakhtar geeyo ilmagareen ma leh macquul ma noqon kartaa? Okay, I think the gentleman he said is relative, I think in Somalia, 20 year old, has been discovered as a person with no uterus. Is that possible? Is there anybody without uterus? Yes, yes. Walaal, aan waa jirtaa xaaladdaasi. Laakiin ma ku dhici karaa dhiig ma dhiig ku dhici karaa dhiig ku dhaca xanuunsataa la yidhi marka dhiig ma ku dhaca? But again, this is not related. He's asking, is it possible as a gynecologist, this woman without uterus, can she have a period? No. No. Walaal, ma dhici karto in ay dhiig keento. Okay. Waxbaa khaldan. Marka waxay la tahay waa inaad u gurmataan gabadha Ilaah caafiya oo University Hospital wadankeena xaaladiisa waa la socotaa. Waa iska dhiban yahay marka arrinkana wuxuu u baahan yahay in loo gurmado. Marka gudaha iyo dibaddaba waxba u reebanin in waxa ay sheegayaan oo dhakhaatiirtu ay sheegayaan Ilaah baa macnaha macquul maaha yiri ninkani oo khabiir weyna in caado timaado. Laakiin waxaa su-aashaadi asoo ka jawaabaya haweeney ilmagaleen la-aan way ahaan kartaa. Aada u mahadsantaa, Ilaahay ha ka qaado dhibka. Barnaamijka waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan idin leenahay dadweynaha nagala qayb qaatay dhanka telefoonka iyo kuwa kalena daawanayaba waa idinkaga mahadcelinaynaa sidii sharafta lahayd ula socoteen. Mustaqbalka intaan iska arkaynana waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah iyo amaano Rasuul. Aniga iyo Dr. Axmed Ismaaciil waad mahadsantihiin. Intaana ka bixin waxaan siinayaa dhakhtarka fursad. Before I go, Doctor, we run out of time. I would like to give you the opportunity, the final word. Well, basically, we have to understand that we are in modern medicine. We are progressing every day. As I started, وَمَا أُوتِيتُ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلٌ. Every day, every month, we are having a new medicines. We are trying as much as we can to reduce the amount of surgical intervention in women and the cost and the time wasted and also the results. We found that by using the PRP in gynecology and fertility cases, certain cases, it is a future for a lot of women who should not go into surgical interventions and treatments, and they can be treated properly with such an important method, simpler, like and it's like PRP, and simpler. It is an outpatient. It is done under local anesthetic at a fraction of the cost of surgical intervention. Okay. Dr. Kaa, wuxuu kusoo gabagabeeyay maalin kasta iyo waqti kasta waxaa soo baxaya daawooyin iyo qaabab la isku daaweeyo cusub. Waxaan aimkeenu ama ujeedadeenu tahay inaan yareyno surgical interventionist-ka daawooyinka markaasi iyagu xalka lagu raadinayo qalliinka la sameynayo
inaan meesha ka saarno oo aan helno qaabo kale oo isku daweeyo sida caawada kaan ka hadalnay oo BRB-ga. My apology. The surgical intervention in the cases of the following people who has been subjected to problems with birth, episiotomy, which is damaged, multiple tears, wide private part, stress incontinence when they cough or sneeze, sexual dissatisfaction, a lot of these cases, a breakdown of the family, a lot of loss of interest of the woman, loss of interest of the man, the one goes to have a second woman simply because she is not repaired properly. So the women in this case, they must come forward. No more embarrassment, no more shame of going to GP because GP doesn't understand their problems and they keep hiding away and shy away, and the end result is really breakdown of family. I've seen several cases recently and that is very, very sad. Okay, mushaakilaadka caawadaan taabanay qaar ka kala dhaqtarka ida waqtigu nagu yar yahay waxay keeneen qaar ay ku macnaha qoyskii uu ku dumo marka yaynan dhicin xishoo dambe GB-ga oo la aadaa in badan waa ka hadalnay waxay noqotay kuwo markaasi aanan problemkii mushaakilkii qofka haystay aan macnaha suurta gelin in la ogaado amba xalba loo raajo marka qof kasta oo waxyaabihan ka hadalnay caawa dhaqtarkan ku celiyay macnaha ay ka mid tahay widening-ka amba macnaha qofku marka uu dhalo waa maqasheen cunugu xoogaa culayskiisu weyn yahay dhalo ama ilmo fara badan uu dhalo ama dhalinku uga yimaado cunugaasi si xanuun iyo wuxuu ku jira dhib buu ka tagaya markaa waxaa loo baahan yahay inay treatment hesho si calaaqadii guriga iyo xiriirkii ayadii odageeda u dhexeeyey uu meeshii uga sii socdo oo aynan dhicin in ruux uu tabo in ruuxii kale oo markaasi macnaha aunan siin karin wuxuu u baahnaa khayr iyo wanaag aan kaga tagnay habeen wanaagsan dhammaantiin inta aan mar dambe iska arki doono amaana allah iyo amaana rasuul